anagana waa kaaga mahadcelinaynaa sida u waajibtay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid. Kaalimaheeda suugaanta ayaynu ku daahfuranaynaa. Waxaan soo qabanayaa tufaaxii aan tirsaday oo hore ay u qaaday faadumo dhimbil, balse dib waxaan u xusuusinayso safiyo maxamed daahir oo barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadka madalku ah. Heestaas maxaa ku jeclaatay? walaahi baayo maamadaas waaba iska taageera heesaheeda, aadaa isaga xiiseyn jira fankeeda, marka saasaa u doortaa badanaa heesaheeda, xataa taa kusoo bax tartanka ilaa iska lahayd. Waa jeclahay marka heesaheeda. Aad iyo aad maasha allah. Waa tahay daawasho wacan heestaas oo ay dib usoo cusbooneysiisa safiyo maxamed daahir. Halkuu dhigeeduna ay tahay halkuu dagay waa ogtahee mar uun ma isoo tustaa tufaaxii aan tirsaday ayaan idinkaga dhex baxayaa. Iyo safiyo,
Tufaaxii ya tirsaday halkuu tagay waa dugtay kaluun ma Isoo Tustaa.